magaalada ay shaca ee xarunta degmada ay shaca oo ka socda shirweynaha wadatashiga beelweynta ciise waxa ay tahay magaalo ka muuqda raad aad u fara badan oo loo geystay xildhibaadkii 1960-kii oo laga geystay xasuuq waxaa magaalada ay shaca tan iyo markii laakiin hadda ka jira isbeddel ballaaran oo waxaan ku dul taagannahay laamiga aad arkaysaan isbeddelkaasi oo ah dhinaca bilicda iyo sidoo kale dadkii oo hadda ka qaybgalkooda ku dhisanaya guryo kala duwan wiilkan waa wiil dhallinyara oo ku nool magaalada ishaca oo hadda maad aragtaana diyaar galo ugu jira inuu reer cusub dhiso islamarkaasina uu halkan ay ishacahu ku noolaado walaal aad baad u maasatay magacaaga maad noo sheegi kartaa cabdilaahi cali xilli maad hawsha inaad dhamaysa doonaysaa dhowaan miyadaad ku haysaa allah barakee ma gabadh gayaankii baad gursanaysaa mase waa inaad yartaa adu ciise ayaad ka tahay ay gabadhaad guursanaysidna yaa inaad yar maasha allah waa horoone waa gayaankii waa nasawr yaakhi na curadkan curad war gayaanki asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ana magacaygu waa muumino diiriye waaberi ay shacan joogaa ay shaca waxaan u miday ogaaska markii hore waan raacnay calsayix baan ka raacnay beeyacday dharaan baan wada tagnay markuu sayilac tegaya anigu waan kasoo noqonay kasoo laabanay halkan iminka markii dhigay ogaaska joogo shirka ciise loo fadhiyaa xubbi baana soo kaxeeyay waa nimidnay oo waan joognay iminka ishaca dhexdeeda ay shaca iminka dhulkii wuu qurux badnaaday dikadaa la sameeyey dhulkii aad buu qurux badan yahay markii horeen mari jiray dariiqa dee dhulkuu iska cawlaa laakiinse maanta ay shaca way fiican tahay dad fiican baa gala xaleto ruwaad baa la dhigay xale ruwaaddaan joognay shici fiican baa jooga ay shaca dad fiican baa jooga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat dhibaatooyin badan waa kuwii garbaciisa nagu hel halkaa kun qof oon kaga soo baxay halkaabaan iminka deganna shiraacyo googo-ay ay dabayl googoysaana nooga dhiso guryona nooga dhigay dhibaatooyinku sidii bay noo haystaan annaka wax isbedeloona noo qabtay ma arkay iminkan shirkan ay shaca midayntaan ka soo nabad iyaan ka soo hawlgal dhibaatooyinka ay waa dhibaatooyin aad u xun abaaro waaweynna way isku kiya daba mareen ta kale iminka wada caligu qalac lu dhibaatooyinkuna sidii bay noo diba socdaan dee gurmad baan anna kuu soconnaa inaan ka helno soomaalida ama city bismillaahi raxmaan raxiim waa kaa dee magaalada waad arkaysaa wariyahay qaaliga ah horta kusoo dhawo magaalada ashice qadiimiga ah ashe adiga arkayadeen afarta dhinac haddaad uga baxdeenna waad arkay dhinacaanna waad arkaysaa cadireey iyo cawreeg wallaahi billahi waxaan ku leeyahay magaalo horta isbeddel fiican baa ka socda alxamdulilah rabbi alcaalamiin dawaaka maantana tolkeen oo dhan baa ku shiraya tolkeen ciise weyne waa kaa kugu dhan ogaaskoogii odayaashoodii wax naga maqan ma jiro toddobadaa cisha habeen dharaar shacabkii ashiciya dowladdii iyo shacabi kulli besenka saabus kulefaya ku jooga ambasaadar maxamuud darar geedan iyo raggii hore ee dowladda nagu wala jiray oo dhan way wala joogaan ciise wax u kala hadhay ma jiro saddexda waddanna waa laisaga yimiday insha allah ade waxaa la rajeynaynaa inuu tolkeen hore u socdo magaalada ashice qadiimiga ana si fiican bay u socotaa maasha allah khayr maana rajeynaynaa ashicana way dhisantay ninkii doonayana walaalaheenan waxaan leeyahay kaalay oo dhista kusoo dhiirada xagga nabadgelyadana de waa adiga arkayo oo dhismaar wax dhulka ka qaaday ma jira alxamdulilah rabbi alcaalamiin shacabkeenna innakii isku wala duuban magaaladeena si fiican ba u socotaa horumarka si fiican ba u socotaa insha allah de bini aadan baa leeyay wixii kale dhardhaliila jirana insha allah de geed socodkaa lagu sixiy ishaana markhaatiya de isha yaana markhaatiya ashe adiga arkayaabtiyow markii 15 sano markii dib curashada mase blaanka la sameynayay iyo maanta adiga dee ishaadaaba macalina dee dadku dharaartii waxay moodayeen maad aragtay in dhibaata loo sameeyo problem ku dhacay laakiin kulligeen aqallaa wala dhisanay dee aqallaa lahayn baan ku jirnay dadkii walaalaheen ahay shalay la xasuuqay nooga tageen maantana ninkastaba aqalla wuxuu ku jira hantii uleeyasa ninkii doonay dhammaan jagaa la walasiiyey dhammaan jagaa la walasiiyey kaalaya dhisa kii dhisay tirabo male ma dhicina waan ku jirnaye ninkastaba jagadiisii kii dhisanaya waa la siiyey oo kaala dhisa la yidhi ninkii kalena ay shaco dhan adiga arkaya fen german ciise waa ciise nina carama dheer waa la wala dhisay magaalada wakaa magaaladan waxaan ka garanayaa wa magacayga waxaa la yidhaha
حرب جامع عمر وحن دقنا هاي مقالدة وحويان وحن كجرنا يا يدي أو تاريخ ده يو مركا أن أنت أنو جوجي بقى أي تاي وحيا له بدن أنت أنو جوجي وحيا هيد مالن تي على سارك أو لقى صوب بلابو إلا ما أنت وحيا هيد حرم اللي تربي ماشوا هيد ولا قد جاي وحيل سلاس قد جاي حسا هتو مالن تي على كل سارة هي هي ده مركا فرحة دي على كان سارة أن جوجنو سو كبرتن كيسة كوح دي فنكا يو مدح دي ودن كوبا وأنا أقول لك ديري أنا أقول لك أن جري أيا أقول نن أن أو قادن لا أن على لك أيا أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن قف أقول لك أن أنا روح لك أن علوشة أقول وحويان انتي وان قادني نكي نوان قبلني نكي هل دلالي داتكي اولاي داتكو دي اوي بي تري دولة دي وقت كاكا جرتي واتبالي ربناك على اسكوكو صباحي مدوكا دي واحد لقو دلالي شعب كورتيس هل كي بان لقو آس انا وحي نقاد انتي بان آسناي حالة ده هانو عاسي وانو سو جوغني وانا تيران يو اح wixii lagu hayay meeshii wixii laga cunu jiray maanta laga heli maayo baa ay lahayeen maxaartu waxay ahaayeen dabin loogu qabto dadka Soomaaliyeed oo loogu dhaco dabadeedna lagu siiyo wax oo lagu qoodiyo tii waxa bedeshay dimuqraadiyad dimuqraadiyadana way ka soo horjeedeen maanta waa adiga arkaya waa isbalt waa highway baa maraya saddex wadan bay meeshan isku xidhaa waa Soomaaliland إثيوبيا هي جيبوتي ومال حندور وآه وآه أوران كرو إثيوبيا أوران أين كمير مكرين ومال ديغان كو أو كسو هيرن أي أو إسلاي أي ماشي كلي صدح ودان إسكو حلات سيدا ومو يالي إيا حالكان مال كلي أو نداء نو عانيه إثيوبيا نينا كجرين بانو ملاين أي أو صدح ودان إسكو حلات وحوي يعني وحن كبلا ونأي أنكونا إنان سماينو wixii magaalo ka dhigi lahaa sida kaalmo shidaal iyo geerasho baabuurta loogu adeego gaadiidka meel loogu adeego lagu sameeyo oo lagu hagaajo hadii aanay lahayn magaalo ma noqon karto geerashkan waxaan ka soo bilownay inaan saliid iyo filtarada kaga bedelo baabuurta way waxaan lahay iskaashato waan isku keekeenay haddana maanta baabuurta waaweyn waa adiga arkaya waa lagu hagaajinayaa waa laga dejinayaa motorka lagu xidhaya kuwa yaryar iska daa baabuurti waaweyneed baa halkan lagu habaynaya marka waxaan isniri magaalo marka lagu leeyahay waa magaalo gaadiidkeedii haddii aanan lagu hagaajinayn magaalo kuma noqon karto haddii aanan lagu sameynayn shidaalkii haddaan ka helayn magaalo ma maanta nasiib wanaag waxaa lagu qabanayaa shirweynihii beesha ciise waa tan gaadiidkii Soomaaliland baa jooga gaadiidkii Itoobiya jooga kii Jabuuti baa jooga intaba waan wada hagaajinaynaa waxaana rabnaa in ay dowladuna na gacan qabato waa xasuuqii waxaan ka xasuustaa ma aan jirin anigu waxa weeyaan laakiin taariikhda aan u soo joognay waxaa jira halkan god lagu guray meytidii kun iyo shan boqol iyo hal qof baa lagu dilay baana la iga yimid kun iyo shantaa waa xabaal wadareed baa jirta xabaalaha ku jirta waxa weeyaan halkaana dadkain baa ku jirta godkain baa ku jirta nook markii haamaha la qodayay meesha nook la yidhaha kaalinta shidaalka waxaa laga soo saaray gabdho yaryar oo timaha iyo tidcan oo lagu aasay waxay maalinta lala ahayd إن أنا أنا حزوقة كجري مركا وحويان هدي أنا حزوقة كدعينا ما أنت هير بيتاقنا لي إذا أنت دي واقني أم حارتو هاي كود استاي لنبر وانك يا ميش هذي مساجي تكون في عناد واتن لغو دي ساي مكاني سادا وقرية تدو حالين وحا أردن لغا دي ساي وحا أنت تدو حا أردن لغا دي ساي
maanta se waa la isdhex gashan yahay haddana nin walba waajibaadka saaran uu garanaya. Magaaladan waxaan ka garanayaa waa magacayga waxaa la yidhaaha Xarbi Jaamac Cumar. waxaan deganahay magaaladan, waxa weeyaan waxaan ka garanayaa iyadii oo taariikhdeeda iyo marka aan inta aan u joogayba ay tahay waxyaalo badan. inta aan u joogay waxay ahayd maalintii calansaarka oo laga soo bilaabo ilaa maanta. waxay ahayd xero military bay meesha ahayd oo laga dhigay oo waxay la salaasa ka dhigay. hase ahaato maalintii calanka la saarayay, iyadoo markii farxaddii calanka aan saaray aan joogno suuqa barta.